madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyada oo halkaas si weyn ay ugu soo dhaweeyeen xubno kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo shacabka magaalada Gaalkacyo qaybihiisa kala duwan. Madaxweyne Dani ayaa shacabkii soo dhaweyntiisa kala soo qayb gashay ku bogaaday inay sii wadaan isdhexgalka bulshada labada maamul Puntland iyo Galmudug, waxa uuna sheegay in la sii wada doono garabsinta ciidamada dowladda Soomaaliya. Isdhexgalka iyo wax wada qabsiga iyo walaalnimada ee gobolka Mudug labadiisa qaybood, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaan rajaynayaa sidaa loo tilmaamay cadowga gaarka ah oo keliya ay wada leeyihiinna inay ka wada guulaysan doonaan hadday midnimadooda adkeeyaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay dankiisa inay badeen noo dhammayn doonaan. waxaa keliya oo aan rabaa inaan idinka mahad celiyo shaqada wanaagsan ee lasoo qabtay, sida amniga loo sugay, sida horumarka looga shaqeeyey, sida walaalnimada loo horumariyey, sida cadowmida loo yeeshay, sida dhibaatooyinka yimaada si wada jira wax looga wada qabtay. intaasba waxa weeye waa guulo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ku faanaan ay tahay. xuduntii Soomaaliya oo Gaalkacyana oo muddo badan dhibaatooyin aan annagu sababnay haystay, inaan maanta garanno, Ilaahayna garansiiyey inaan ka baxno oo horumarkeenna iyo danaheenna iyo bulshadeena inaan u shaqeyno aan garannay. Ujeedka safarka madaxweyneha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa daaran xirig jirka garoon kubadda cagta Cawaale oo hab casri ah loo dhisay. sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa inta uu ku sugan yahay Gaalkacyo waxaana kulamo kala duwan la qaadan doonaa maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo. Zakariya Cusmaan Cabdizaki, Soomaali, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.